حسن محمود يلحو ولو يقانا بولبولاري وويل نافا وانا فرسم يقان علاد بحيا بجاجدا إنو نافيا هي كما يهور ساقين إنو نقضى قف الشقيست النفتيسة يمد قويس كيسة إنو وايا حسن عدى ميد كميدا قعميهيسة وداوع كسو قاري هو بيه هبوها وكود عيهو يكسونا وحونا الصوم ري مالما أوسن أحيسين إن دي بلوحة سوسيو وطو مكود لان وحوح إلي أمر كيسة لبضكونا يسايالك aniga hooyada ay qaxsay baadiye ay qaxsay wiil kale ma qabtay markii wiil oo aniga uu joogo baadiye ay waday ay ilaada inta aniga iga rartay baadiye ay geysay baadiye marka taleefanada markii xiligaas lagu kaasnaa oo adooga aabaan taleefanka doonanaan markii duqa inta joogay taleefan inta uu soo aastay hal isbuuc aniga uu joogo isbuuc ilmaad maal biriyo kale maanta kala ahad maano sabdi maano maanta okay maanta sabdi biriyo ahada سنين مالي سنين هذا تلاتين قارين كقرناي مالي سنين هذا أفرس عمل وقت الحاضر كعمل هذه في الروبي كيسة يقول لعب أنا أقول بريو خلو تلاتين قارين كقرن أمال سنين هذا في الروبي كيسة يقول لعب أويس عبد الله محدين ومعلن كبري حسن عدة إلا تبحين تبجاجدة إساقا يعني إيجي شي كي نلوشي حسن وكسوغنا إنت أوسن نقون مكانيقا مركا وعواي نين أو نيوتي كجبانو هاي ما دام يوتيوب انتو داري أو نين لغوها كقوان oo damankaas joogo kale oo shaqeeyaha ay go'mista rakibaad markaa aan dhaadigayna hal gacan hadaladaan dhah ya ninka ningaas labada lug haaf ka go'm qamqan aan shaqeeyaan xasanow markaa aan ku sheegaa in aan shaqeeystaal rabaan dhah meel socod wax ma taraayo ee dad wax isii wax ma taraysaan shaqeeyso hadana garaashka aan keenay wax waa baray alxamdulillah hada mooto kun balaato fura motor oo lagu aamin qaba qoyska xasan cade waxay xooga saareen si wiilkoodu uu u noqon lahaa mid aan israacin dibkii gaaray kaas uu ku waayay gacantiisa waxayna ugu niyad dhiseen in naafada laga noqdo qalbiga oo aysan ahayn xubnaha walaal jiro inkastoo ugu dhiirigeliyay inaan wax qabsan karo oo dad aan cuuriyaan ahayn aan nin naafa aan ahayn niyadda ii dhisay annani dhistiis waan qaatay wax walba soo idusay inta uu qabintu uu qabso idaa hadda kaliyaad waxa rabaa qabsan kara mootara moota meesha rabaan taga gala meesha rabaa ugu bixi kara markaan xasan wuxuu ka nasanayaa shaqadii adkayd ee uu qabtay waxayna duubayaan isaga iyo saaxiibadiis muuqaal ay ugu tala galeen bartooda tiktok-ga habartiin waa furay hadda dugsi ma ka imaano wax quraan iyo siyaasad leh dadka isticmaala masraxa muuqaalada tiktok siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen muuqaalada xasan cade gaar ahaan qaar waa dhiirro geliyaan halka qaar kalena ay ku dhahaan hadalla uusan mahadin qaar way ku amaanayaan qaar way ka jeefayaan amaanta caayda baaniga koroos inteena u jeeda intoodan waxba meel ku isku kaymid midkii caay midkii amaanab oo walaalahay waa ambay caayaan ambay amaana waa qof walaalkoodan anay ahay waxay dhahaan waxba arki maayo because maayir aadan bacaydooda aan wax arkay markii hore ma soo gali laheen ba meesha tiktok oo dhan ma is dhigileen ee ba mootada waa ku habeeyay digsigi waa ka bedelay mid kale oo leedii filter waa ka bedelay faraantiga kaarta la waa ka bedelay asloo ay keentay waa ka bedelay nidaam waa hadda soo baroobay nidaamku waa furahan oo iga kana muddo meelahan tiilad waa kana idoo nidaamku waa hadda wade Hassan iyo saaxiibkiisu waxay ku kala wareegeen mootadii aad u jeedeen oo Hassan sameeyay kuna wareejiyay ninkii iska lahaa bajaajta halkan waa meesha uu ku sameeyay Hassan mooto bajaajada isagoo ka bedelay matoorada iyo waxyaabaha ay ka mid yihiin dabka waxayna qaab uu ka yahay dadka dhifka ah ee u bareeray inay shaqadaan qabtaan iyagoo aad aragteen Hassan inuu ka mid yahay dadka naafada laakiin hadda wuxuu diyaar u yahay inuu qabto shaqo ka baaxad weyn kana culus dadka lixaad kale shaqooyinka ay qabtaan maxamed ciise koona shabeelle tv muqdisho